daawadayaal wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ruushku waxay heegan gelisay qaabka loo yaqaano iskandar oo isagoo ah mid qaadi kara madax nugliyaar ah indhawaalaba dowladda ruushku waxay ku howlanayd heeganay gelinayso madaxyadeeda nugliyaarka ah laba toddobaadka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka ruushka uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee ruushka uuna ku abrin gebi ahaanba in la diyaariyo madaxyada nugliyaarka ah xilligaa wixii ka dambeeyey wasiirka gaashaandhiggu waxau amray in la diyaariyo gebi ahaanba nukliyarka diyaarka u a in la rido lana geeyo goobihii loogu talagalay in laga rido loona heegan geliyo si boqol kiiba boqol dhammaystiran kan waa qaabkii ugu dambeeyay dowladda ruushku haatan u dhaqaajiso goobihii laga ridi lahaa waxaynuna arkaynaa isagoo lagu daadguraynayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan qaabkan iskandar ayaa waxa uu yahay qaab isagu qaadi karo madaxyo nukliyaara ridi kara gantaalo kruusa isagana gudbi kara qaaradaha waa mid ka mid a qaababkii ugu dambeeyey ee dowladda ruushku samayso qaabkan ayey sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda ruushku u daadguraysay dalka ay dariska yihiin ee balarush oo isaga reer galbeedku had iyo gooraaleba ay wadnaha farta kaga hayaan inuu dagaalka yukrayn si ama si kale ugu soo biirayo horey yukraniyiintu bishii saddexaad waxay sheegeen mar inay ciidamada ruushka u adeegsadeen qaabkan dagaalka ay dalkeeda ka wadaan xilli dambese arrintaasu waxay noqotay mid been abuur ah walow way jiraan weli khubro aaminsan ciidamada ruushku gantaalkan inay hal mar u isticmaaleen yukrain balse uu ahaa xilligaa mid aan wadin madax nugliyaar ah dowladda ruushku ma ahan mid weli ku dhawaaqday gantaaladeeda nugliyaarka xambaaray in la rido balse waa dowlad iyadu istustay in dowlado badan oo adduunka ka tirsan ay u heshiiyean loogana baahan yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda difaacdo had iyo guwareelana ay ku jirto heegan buuxa madaxweynaha ruushka faladamir butin isagoo ka jawaabaya isugu tegidda ay dalkiisa isugu tageen dalal ka badan boqol iyo labaatan dowladood oo si ama si kale u taageeraya dowladda yukrayin waxauu amray ciidamadiisa gaarka ee ku dagaalama gantaalada istraatiijigaah inay noqdaan kuwo afar iyo labaatanka saacba heegan ku jira xilligii lagu amro inay ridaan qaababkaasna durbadiiba rida khubrada adduunka ayaa iyadu ku kale aragti duwan xilligan adduunka inuu ka dhici karo dagaal nugliyeeraya in kane inta badan khubradu waxay sheegayaan in dagaal nukliyeer uo xilligan dhici karo maadaama uu jiro xilligan ismariwaa aada u xun diblomaasiyaddiina ay noqotayyadu mid hawsheedii gabto oo shaqayn wiyda halka ay jiraan khubro aad u fara badan oo iyagu qaba inay arrimahana ku ekaanayaan kuwo dhoolatuusa oo keliya balse dowladaha waaweyn aanay marnaba isticmaali doonin hubka nukliyeerka ah balse daa wadayaal adduunka ayaa isagu mar walba ahaanaya mid khatar ku jira inta ay dowladda gaara haystaan hubabkaa wax gumaadee nukliyeerka ah adduunka isbeddelkiis oo dhammina waa mid ku xiran hogaamiyah ka mid ah hogaamiyeyaasha dalalkooda ku webaysan yihiin nukliyeerka uo amar khaldan bixiya sidoo kale isfahmuwaha siyaasadeed ayaa sababi karaa in adduunkaoo dhami uu noqdo mid lagu dagaalamo nukliyeer